calankan waxa ka jeclay malahan asalay inaas kuubsa jeclaan mar walba ku jifto ilaa u jeedaa wadankeena Soomaaliya ee dowladeed ku istaagta ficana tusi wadankeena waxa waaye waxaan noo hal hadda ilaahan iska wadaracsiyo cawalkooda loo diway farxad wax iyaga digaago isay wax taas iyaga weyn jirto hawaye Soomaali hadaan nahay diin diin muslimna wadanna in askooda xirnaano ilaah waa u jeedaa nooda tusi Soomaali hadaan nahay calankaaneeto hadii jirna in dhiga buluug dhin kar buluug ka dhigan la dhigay inaas jaro hawaay wadan wadan ka yeen dareen ku jawaal leh wadankeen inoo noo fiicnaad aska joogno waaye maadaama awd koodo loo liitahay ina baxo waaye oo dad dadkii kal siira sada waaye saa u dabaal degno inta laga arna si dabaal degnaar waa waa farxadina la soo wada qaybsanaa abuna wabaha inaad wadankaaga maxaa ku wax ku dhaamalo mar rabaan iyo Soomaaliya Soomaaliya dowlad maxaa waadi qolaarta abtiyo macna xoogna ma lagu qaba karo nin weyn ataa koode laakiin wax sheeg leh ku leedahay ilaahay laakiin kusoo aanu nikra saaw wadankaaga wax ku dhaamalo saaw inuu duqan ma tabarta waadi duqan miyey Soomaaliya mar rabaan xogmiya waxa isii aan shaqo ka helay ma shaqo ka hadlay ma kuma hawaay waa iska dhaafir walba waxa uu hoydana wax wadan kale ku doorsanayo in xanuunta in aan sunntaaniyo rada jirniyo aad ugu ma ku haysaa wadanka wadankii horta wax idaam malahan ma ku haysaa hadii hata amal aan jirto mujida meelo waxa leedahay stress stress kale iska soo babiye leedahay meelo waxa leedahay lagu dal xistaga leedahay dhalinyaro qurqurxoon leedahay gabdho qurqurxoon haysana ilaa kuma darnaade oo wax ka soo muruga lagu hilmaamayo marka adiga macnaa waa adiga marka usii urda wadanka rada diidkti macnaa sharci iyo balaay ma shan sharci ku diina ma laabti macnaa waska raaxaysanay inta sharci isku diiyay waa raaxaysanay wadanka sharci isku diiyay warada wadanka noogu soo dhaw adoomeydan jeerarta Kenya waayo adin ugu qabto waxa waayo marka aad meel aad ma waayo hada meel kale ma taqaanahay macnaa jaamacu waa ku gaaro xarfaanta oo halkaas joogana ka walu si waa raashin daaniyo jugniyo meel ka balansanaa Soomaali toos toos adagana hoos hoos farmaajo boos boos qeerna dagol boos kuma yaq ilaa bilaa ninka ku daalay saaxiibow walaal walaal Soomaali
Somali somati. Somalia. Ma mistika udhaa Somali sahay. Niyo fiir hadan baabin sahay Somalia tahay. Somali wa nika. Ma mistik. Ma mistik. Ana Somali ana. Arto kan Somali wa dhan sahay. Ma sharta as magal sahay. Niyo wadan kaay wax ku dhaan malahan. Xurriyad maanta aan qaadan kood luliya ayuu soo gulusa kood luliya ha kana idiwo anaga nabad baad horta soo gurtay kana idiwo waxaan aragtay idiwo saaw niyo bismillaah wadon taa inta ku duugin tolaad aniga ha asaw som ku duugin Soomaali Soomaad asaw Soomaali maana inta ku taala marka Mareykanka ku taala Mareykanka ma ku taala horta ninka la sii doodin aan soo gaabino abtiyo wax maqal saxaw maxay dhacsiir tahay maqal saxaw wadanka wax ku dhaam malan saxaw wadanka wax ku dhaam malan inu jaam oo maqal saxaw waxa waa dhalinyar anaga amala anaga amala toosin karto alanka qabsan iyo anaga toosin karto waxa waxa ma qayb maxay toosinay kan iyo alanka walaal qosda doorto alanka fiiri alanka fiiri waxa fiiri alanka fiiri alanka haa isinay horta ii sheeg horta alanka ay ku dhiganow wadankii ab shaqo kale calan ay toosin idinkani shaqo iska imaan horta wadanka istaagay ana ku siina booskan aan haya kaga baxaa boos ma shaqo ma shaqo shaqo sta taabi saaxiib oo fiir horta calanka calanka oo gafil calanka oo calanka oo gafil calanka raalna ku dhex digtaan iyo wax dig aad iyo aad muhiim ah walaal shanta gis ah bulugma erko ku raas bulugma ka arad cadaan arad soomta ulka arad cadaan mo arad cadaan maano iiden aad aad digi horta yeesine iyo dhacsi horta erko ka yeelay horta yeesira ku qaafir calanka waahibo sharaf ku buhago iidaadu waahodan ila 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 ila